arintan ma aqaan inay ku muuqato ama aad dareento dhanka soomaalida soomaaliya marka la eego kenya wadamada daris marka la yirahda aad bay u necbiyiin soomaaliya haddaan nahayn soomaalida gobolka waqooyi bari aad bay wax nooga sheegaan marka dowladda kenyana dadaalo fara badan bay ka qaadatay dib u dhiska dowladda soomaaliya dowladda shir 2 sano socday kenya ka dhacay oo door muhiim ah adigana adigoo dowladda matalaya ka qaatay marka aragtidaasi soomaalida kenya ay ka qabaan maxaa keenaya way ku qaldan yihiin aragtideyda maxay waxay ka heleen soomaaliya markay soo burburtay inay dib u soo noolaato dowlad kale iyo degaan kale iyo mujtamac kale ay ka heleen ma jirto oo kenya ahayn halkan qaxootigii ayaa imaaday halkan waxaa imaaday dhaqaale soomaali ay leedahay oo halkan ku badbaaday halkan waxay hoy u noqotay madaxda soomaaliyeed halkan ay wada degan yihiin oo halkan ay joogaan xaggana way degan yihiin meel kale kenya u degan yihiin oy u degan yihiin mase oga shaqaystaan ma jir marka dowladda kenya ana waxaan oran karaa runtii anona ka dowlad ahaan buu u hadlaynin dulqaad xaddaaf ah oo walaaltinimo muujinaya ayay tuseen soomaaliya midda kale waxa waaye qaxootiyaha halkan lagu hayay keli ma ahe e inay 2 sano iyo bar joogto ah inay dowladda kenya gogol ay fidiso gogosha ay fidinaysana ay tahay inay dowlad soomaaliyeed oo xoog leh oo tayo leh ay ka dhalato meesha keli ay soomaaliya ka heli lahayd ay ka heshay hadda ha noola sheega ma jirto marka waxaa weeye soomaalidu caatifadan ah kenya ayaa dhibaato idinku haysa kenya ayaa cadow idin ah aniga ilama muuqato hadday ka tigi waysa murunka badda oo wadamada dariska ah oo bad daris la ah xataa kenya iyo soomaaliya keli maaha kenya iyo yemen abin soomaaliya iyo yemen seychelles iyo wadamadan maaragtay badda ku xeeran tahay waddan aanan baddooda aynan murin ka jirin ma leh baddana waxaa lagu go'aamiyey go'aan maxkamadeed marka waxaa la rabaa in la sugo go'aan maxkamadeed oo soo baxaya sida ku soo baxay go'aankaasito inay maaratay saas u noqdo oo maxaa yeelay haddii 2 qof ay isqabsato meesha keliya ku kala bixi karaan waa maxkamad masatu caalami ha noqoto masatu gobol ha noqoto masatu waddan ha noqoto marka anigu dowladda shacabka soomaaliyeed waxaan fari lahaa wax ay kenya ka heleen markuu waddanka burbursanaa degaan kale ay ka heleen ma jirto taariikhdan way qori ardayda inta ka baratay wax jaamacadahan hadda nairobi markii jaamacadda muqdisho ee burburtay ardayda xagga ka soo tagay ad wax ku bartay ku intu wax ku bartay mise qoysdii wax ku bartay yaa hadda waxay u noqdeen beeska dhibdhiska soomaaliya marka aniga laguma qancin kara runtii inay dowladdan mise shacabkan kenya ku nool ay lid ku yihiin ee dowladnimada soomaaliya maxaa yeelay ma jirta waxa la yidhaha evidence waxaana ka ahayn mise baddaa la isku qabsaday waxaana ka ahayn al-shabaab iyo la dagaalanka al-shabaab iyo ciidamadaas dadka maarata dhalinyaradaas haddood duur ku jira oo soomaaliya dhib ku haya gobolkana dhib ku haya waxaana ka ahayn ninka yidhaahda saasay taariikh fulaan ay wax ka hallaabeen haddii shirka ingbagaadi waxay ka hallaabeen waxaa hallaysa soomaalida masena hadday faragelin jirtayn waxaa ogolaatay soomaalida madaxda halkan joogta maalanba hadday jirta lakiin hadday gogasha aad fidisa halkana isku laayeen soomaalinta kuraas isku qaateen oo anigaan qaarkood aan kasoo sii daayay police stationka oo waddankoodi ma aha waa marti ay ku yihiin gogol baa loo fidiyey wixii loo dhigay isku laayinaya yani kuraastii loo dhigay isku laayeen isku qaateen waddan intaas sabri kara haye waddankan waxaa jirtay waddanka keli oo 2 madaxweyne 6 bilood cabdullaahi yuusuf markii la doorto 6 bilood 6 bilood uu halkan joogay nairobi oo ay ahayd 2 madaxweyne oo 2 waddan hal magaalada nairobi waa la xiri jiray markuu cabdullaahi yuusuf oo meel u socdo shaqo u socdo xafiisa baa uu ka shaqaynaya intuusan soomaaliya loo guurin marka burburka soomaaliya burbur la fudaysan kara ma aha dhallinyarada soomaaliyeed iyo mutacallimiintana waxaan oran lahaa wax kor ha ka fiirinina waddanka meeshuu joogay waa waddanka keli oo xooli ku socda electionka ka dhacay soomaaliya 1963 oo qori isku dhiibka ahaa oo doorasho xalaal ee ka dhacday oo dimuqraasiyadan hadda annaga kenya iyo wadamadan caalamka ku faanayaan soomaaliya u horreysa laakiin soomaaliya dhibka gaaray dhib weyn
oo lagu kala carruur noqdo marka kenya hadda waxay mudan tahay in lagu amaano doorkeedii iyo dadaalkeedii aragtidayda kenya waxay mudan tahay doorkii ay ka qaadatay dib u dhiska soo celinta qaranimada soomaaliya isku keenka nabadgelinta shacabka soo ka soo baxay waddankaas oo inta imaada qaxootiyaha noqday hadda in lagu amaano oo lagu mahadceliyo yani aragtidayda ay mudan tahay waana taariikh qoran oo hadda wax la soo maray waay wax la dafiri karana ma aha dhalinyarada hadda laga yaaba 20 sano hadda soo dhaafay soo kaceen inayna warkaas waxba aanay ka ogeyn laakiin markii waddanka burburka 91 hal milyan in dad ku dhowaa inta halkan imaada dabcan waa jirtaa inay yani la kulmeen dhibaato shakhsiyaad yaryar anaga waan la kulanaa shacabka kenya oo masaciidan ay kala kulmaan laakiin guud ahaan waxay heleen daryeel waxay heleen nabadgelyo waxay heleen inay xoolaad ay halkan ku kobciyaan ilmihiina wax halkan lagu bara ilmihii halkan ay ka laabtaan meel xataa aniga mama garanaya dhisawa iyo uganda iyo waddamadan kale kulli meel ay ka heleen ma jirto waxaana keenaysa halkan waxaa ku nool oo wadani ah dad soomaali ah baarlamaanka ku jirnay ma ogolaan karin annaga shacab soomaali inta usoo qaxay in la ciqaabo walaalaheena ahaayeen ayuu yihiin ilaa hadda waa dad nala dhashay inaan la ciqaabo oo halkan intay yimaadaan taa lagu dhibo annagana oo mas-uuliyad ka dheh taas annagana mana ogolaan karin marka farrinta waxaa weeyaan halkan wixii ay soomaali ka heshay waddan kale adduunka ka heshay aniga iyo ma muuqata marka in loo mahadceliya mudanta dowladda kenya iyo mujtamaca shacabka kenya ku nool marka kenya daraasanimada way ka soo baxday soomaalida kenyana heel walaalnimo way ka soo baxeen absolutely daraasanimo wanaagsan ay ka soo baxeen soomaalida kenya ku nool waxay u qabteen walaalahood way haddiiba la taariikhda la qori doono oo taariikhdana laga run sheegaya waxbaanmaahane wax kale lagama qorayo in wax fiican laga qoro waa in loo aqoonsado soomaalidana waa inay wixii abaal u galay inay kala garanayso hadda soomaalida way sheegayaan qofki dad ciidan kenya inta ka tegey oo xamar tegey oo xamar dad ku laymaa jira la garanaya taariikhda ciidan kenya inta ka tegey oo dowladda kenya ay codsatay waa jira oo gobolladan hadda dariska aanahay aydan kaale nagaa caawiya la dagaalanka dadka iyagaba soomaalida dhibka ku haya marka haddiiba ciidankii lagaa reebtay oo horaan gudaha aysaa u gelin haddii qaxootiyihii lagu badbaadiyey dadkaada oo soo barakacay lagu badbaadiyey haddii beecmishturkii iyo dhaqaalihii halkan ku yaalla lagu badbaadiyey haddii ardaydaada ilmahaada inta iskuule inta wax ka bartaan ay noqon karaan haddee abaal weyn ayay dowladda kenya iyo shacabka ay ku leeyihiin soomaalidu in loo mahadceliyana waa waajib annaga oo soomaalida ahna waajibka inaan gudubno annaga waajibka aan gudubno waxaa inaan heel sameyno markay soomaaliya ay heel u baahnay shay aan weli soomaali ka dhicin waa dhacday dad oo maaragtay nin gavana oo qowladiisa ay garab u noqotay in la bixiyo oo qolo kale loo dhiibo soomaali meel ka dhacday ma jirtaa wajara ka dhacday haddii wax ka dhici karta waa taasa ka waxaan aaminsanahay 20 sano soo socda inay haddaan qabiil ka takluusi wayna qabiilaysi not qabiil ma qabiil muhumo qabiilaysi haddaan ka takluusi wayna oon danta guud aan fiirin wayna waa dhumaynaa MCA-yaashu waxaa la leeyahay wax iyaga caqligooda iyo garabkoodii ku imaaday ma ahayne siyaasiyiina ka dambeeyey oo hoor maxamed cilmi aniga unbaa isuba hal MCA oon la hadla ma jirin mheshima wajaar waxaa la dhahaa maxamed fay waa katel dadka qaar waxay dhahaan waa deep state dadka qaar waxay dhahaan waa king maker and political maker saddexdaasi kaad ka tahay soo dhibka u weyn oo haddaan ka hora howldhaqatay isku imaada waayse waxay labaaye ma dowladda ma jeclaan maadaama ay jiri jirtay dhulkan goosan rabnaa NFD waxna ay jiri jireen midda labaad waxaa waaya maaragtay dameer darra qofkiis dadka ugu jecesha ood lacagtaada ku bixiso ood soo gelisa inaad koob ka dhidhiminaa la arkaa weliba casku dul ku xirnow xog waran media oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya subscribe-na dheh oo commentiga hanala dhaafin hana ilaabin inaad sii share gareysa xog waran media wehelkaaga ka dhigo xog waran media ha noqdo wehelkaaga I will tell you I was the first Somali to become a physical training instructor in the AP service and the last
waxaan ka soo shaqeey Laama waxaan ka soo shaqeey Garissa waxaan ka shaqeey Wajeer waxaan ka shaqeey Mooyala waxaan operation badan ka galay Marsabad iyo Mooyala Turkana baan ka shaqeey Bokot baan ka shaqeey yani Kenya inta meel oo operation kan oo mar dadka Mariyoli iyo ku xoola qaadka kulli meel ka shaqeeyay male waxaan deputy director of operations all operations in Kenya kutoka Turkana ila Lamu ila Mandera meel allay meshay wax ka dhaxeen dad aan noo joog ofiskayda ni ka director-kaygu waxa naga soo horjeeda waa gartay magacan hambaarsade goorbo ku baxay sidoo ku baxay very good dad aan ku imaada hooy wiilkan iyo qor hooy gabadha iyo qor maskeenaan nahay saanaan nahay adiga waa jarabaysaa waa qor biri markuu dhameeyo kooska way goor taagan tahdana hooyo kaligaana meeshaan taagane ilmigu waa dhameey meeshaan indhe keenaan rabaa ciidamadan aad bay dadka u garaacay marka ciidamada saldhigyada marka laga soo fasaxay baa lagu soo dardaarmay dadka garaaca baa la dhahaa ama waa dambi iyaga meelaha markay joogaan ay sameeyaan wallahi billahi I will say salute to my wife masha Allah I love her so much God be with her